wararkaasa ka imaanaya deegaanka Boqolooco ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka bilaawday saakaaroorti dagaal aad u xoogan oo u dhaxay laba maleeshi beeleed kuwaasi oo in mudaha ku dagaalamay deegaankaasi dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku ka qarxay banaanka magaaladaasi isla markaana saakale isla soo galay gudaha deegaanka wararka waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aad u culus isla markaana uu jiro khasaare soo kala gaaray oo dhimasho dhaawac deegaanka Boqolooco ka tirsan gobolka Mudug ayaa mudooyinkii dambe waxa isku horfadhiyay milishiyad hubaysan kuwaasi oo waantooday ka socotay magaalada Tawfiiq iyo sidoo kale deegaano kale laakiin saaki oo halkaas ka qarxay dagaal aan waxba la isku reeban dhawaaqa hubka culus ayaa laga maqlay deegaanadaasi waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in labada milishi beeleed ay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale aanay yeen qabiil waawantii socotay ayaa lagu guuleysan waayay odayaashii waxgaradkii maamulka Puntland ayaa la sheegay inay ku jireen haasi yeeshay ciidamadii isku dhafka ahaa ee kala dhaxdhigay ayaa guud ahaan iskaga soo baxay deegaankaasi taasi oo keentay in saaka markala ay ku dagaalamaan dhinacyada isku haya deegaankaasi ilaa iyo haatan lama sheegin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saaki ka dhacay deegaanka Boqolooco ka tirsan bariga gobolka Mudug dadka deegaanka ayaa sheegay in dad gaaray 6 qof ay ku geeriyoodeen tira inta ka badan ay ku dhaawacmeen bilooyinkii la soo dhaafay deegaanada Tawfiiq iyo sidoo kale af barwaaqo waxa ka taagnaa xiisad u dhaxeysa dadka deegaanka xiisadaasi ayaa muddo soo jiitamaysay iyadoona saaki dagaal aan waxba la isku reeban uu ka qarxay deegaanka Boqolooco ka tirsan gobolkaasi Mudug wili wax waraa kama soo bixin maamul goboleedka Puntland oo ku aadan dagaalka halkaasi ka socda waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in labada dhinac wax garadkooda la isu keenay laakiin lagu guuleysan waayay in xabada halkaasi ay ka istaagto wiilkaygiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega